ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. Kalau channel keadaan aku sudah subscribe sar, kembali ke kamar si aku segaro, asal alba asal dikno mahat senit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku sudah pada sahabat yang kali gua merkala ya asal kita hana ya dengan kubar tentang channel kita ini kau kontak 24. Asal kau ni bukan kubar dan nasi dia ayat dah cinta ada uhkamen kerta nasi dia ayat uhiran kerta yang kubar nanti na insyaallah di dah amalau kalka si dia ban yani u xiran karna marka hore baaswir ku xiran baaswirkan ka fureyna baaswir ka idon laga furay ma shaqeynayso midan kale baaswir ka fureyna idana baaswir ka fureyna dalqaata saxay qaliga waatna waan ka furnay marka sidee baan u xakamayn karnaa computerka yaani saaxiibada ka qaadan karo dad badan ka qaadan karo marka sidee baad u xiran lahayd diidaada sidee baad u xiran lahayd aw xakamayn lahayd ayaan ku baranayna insha Allah waxaan dul tageyna my computer ayaan dul tageyna raad kaliya ayaan leenahay waxaan leenahay manage markaan furno waxaan soo furno sadaqadan waxaan qasi doonaa disk management ayaan qasi doonaa marka hadda di waatana data di local key medical waatana marka mid local ka ayaan bixinayna insha Allah partition 2 ayaan remove leenahay marka waan doorayna raad kale ayaan leenahay waxaan leenahay change drive letter ayaan leenahay waxaan leenahay remove iga saar ayaan leenahay yes ayaan leeyahay remove iga saar aan close galeeyo marka aan close kareeyo aan u tago marka window bi aan dhaho waatana marka kuma jirto way baxday wala remove gray kuma jirto marka seven hadana u soo yani elin karnaa seven u keenin karnaa hadana halkii ayaan ku laabaneena boorsaaska ayaan mareyna calculator ayaan dul tagayna right click manage ayaan leenahay disk management ayaan si doorneyna disk management ci waxaan leenahay halkii aan remove kareyna ayaan dul tagayna wakana right click ayaan leenahay waxaan leenahay change drive halkii ayaan mareyna boorsaaski hadda waxa inoogu duwanta oo kaliya add ayaan leenahay noogu soo daray ayaan leenahay okay ayaan leenahay markii hadda waan lagu soo daray close kare window ii dhe sofor atana marka way maado wajaa way maade lacal hadda imaa weeso oo ay soo daahdo waxa leedahay right click refresh ayaad leedahay si dhaqso ay ku maaneysa right click refresh ayaad leedahay asxaabteena qaaliga marka waxaan filayaa casharkaas inaad aad iyo aad u fahamteen asxaabteena kale aad u gudbi doontaan insha Allah waxaan idin leeyahay maasinadiin aad iyo aad u mahadsantahay.